بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي ونكسن داود يال هلكني وا جنالكا حلشدا وررك او ايدين سو غودبينيا وررك او غودنبيي سوماليا عالمكا وا اسنين تاريخ دو waxay ku beegantahay 28 ka bisha 9aad ee September sanadka 2020 qodobada wararka caawan idin heyna kuwada ugu waaweyn waxa kamida madaxweyne farmaajo oo taageeradii ugu badnaa ka helay mucaaradka Soomaaliya xilli mucaaradka dalka ay si aad ah u dhaliili jireen madaxweyne farmaajo Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo siyaabooyin kala duwan ula kulmay safiirada caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Xog ku saabsan Ra'iisul wasaaraha Rooble oo dab ku sii shiday xiisada ka taagan maamulka Galmudug. Beesha Cayir iyo General Mas'uud oo go'aan ka gaaray hubka uu doonayo madaxweyne Qorqor in dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Galmudug Qorqor oo safar degdeg ah maanta ku gaaray magaalada Gaalkacyo xilli ay xiisad ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkiisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraro saf mar ah ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Iyo taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo sheegay in hawlgal ay ku qaarijiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa xaqiiq daawad yaal intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka caawa kuwada ugu waaweyn imikana ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Hadii aad tahay booqashada hadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka xulashada wararka subscribe noo saaro gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan ku baahino idinkuna mar kale soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa taageeradii ugu badnaa ka helay mucaaradka Soomaaliya kadib go'aan lama filaan ah oo uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya xilli fila Soomaaliya ay siyaasinta mucaaradka ah si aad u dhaliilayeen muddooyinkii la soo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa helay taageero aad u fara badan kadib markii uu go'aan qaatay isbuucyadii aynu ka soo gudubnay, kuwaas oo la xiriiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa dadka falanqeeya ee siyaasadda Soomaaliya ay tibaaxayaan in albaab cusub uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo hore ugu xirnaa iyada oo madaxweyne Farmaajo lagu xamayn jiray inuu markaasi qol mugdi ah kaligiis ku jiro. Tani ayaa ka dambeysay markii uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa yaraatay mucaaradnimadii uu wajahayay madaxweynaha dalka Farmaajo kadib markii ee beesha Habargidir loo magacaabay jagadaasi. Siyaasiyiinta iyo xubnaha ee xasaanada leh ee dowladda dhaliili jiray waxay intooda badan taageereen injineer Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah nin qunyar socod ah isla markaana haatan mucaaradka ay si aad ah u taageersan yihiin iyadoona fila Soomaaliya ay tageen mas'uuliyiin aan halkaasii u dhawaan sanadihii la soo dhaafay. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxay xisbigiisa UPD u ahaa ee magacaabida Rooble guul maadaama wasiirada la soo magacaabayo iyaga markaasi ay qaar ku yeelan doonaan waa xisbiga UPD ee uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Rooble howlo badan ay u yaalaan, haddana waxaa looga fadhiyaa hirgelinta wax walba oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo, sida inuu ka taageero doorashada iyo inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto. Madaxweyne Farmaajo hubaal mucaaradka dowladda Farmaajo waxay u badnaayeen beesha Habargidir, balse Rooble in la magacaabo waxay ka dhigtay mid lagu aamusinayo beeshaasi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee mucaaradka ku ahaa fila Soomaaliya. Doorka dowladda Soomaaliya ee hanaanka doorashooyinka iyo in la helo wax walba oo keeni kara dib u soo noqoshada Farmaajo ayaa geed dheer iyo mid gaaban loo fuuli doonaa, gaar ahaan waxa arrintaasi looga fadhiyaa inuu ka shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqadaasi haatan loo igmaday. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa siyaabooyin kala duwan waxa uu la kulmay safiirada caalamka ee u fadhiya Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada qaramada midoobay midowga Yurub iyo midowga Afrika. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhexmari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, isla markaana horey loogu sii wada anbaqaadi lahaa horumarada ay dowladdu gaartay, iyadoo markaasi ee kulanka ay qayb ka ahaayeen siyaasiyaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ambassador Axmed Ciise Cawad. Safiirada ayaa muujiyay taageeradooda ee ra'iisul wasaaraha cusub una rajeeyay inuu ku guuleysto howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumadiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra'iisul wasaaraha Rooble ee markaasi ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka iyo dib u habaynta hanaanka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
markaan daawad yaal waxaynu eegayna xuq ku saabsan ra'iisul wasaare Roble ayaa dab ku sii shiday xiisada ka taagan deganada maamulka Galmudug ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la soo sheegay inuu faragelin ku sameeyo xiisada ka alulsan deganada maamulka Galmudug gaar ahaan caasimada maamulkaas ee Dhuusamareeb waxaa jirtay in General Mas'uud ee uu la kulmay ee cadaadis ah inuu hubki ahlo sunno ku wareejiyo madaxweyne qorqor kadib markii hubkaasi laga bixiyay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqorna uu si aad ah arrinkaas uga xumaaday ahlo sunno wal jamaaca ayaa hubkoodi waxay ku wareejiyeen markii laga awood badiyay bishii Maarso sanadkan General Mas'uud oo militariga Soomaaliya haatan ka tirsan balse hore uga mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ee maamulka ahlo sunno madaxweyne qorqor ayaa dhawaan dalbaday in lagu soo wareejiyo hubki ahlo sunno lahayd balse General Mas'uud oo hore markaas ahlo sunno uga mid ahaa ayaa diiday arintaas ciidama laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa saacadii la soo dhaafay lagu daad gureynayo magaalada Dhuusamareeb waxaana la soo sheegay in ciidamada ee magaalada Muqdisho laga qaaday oo amarkooda bixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kaasi oo haatan faragelin toos ah ku haya xiisada ka taagan maamulka Galmudug waxaana ay qorqor uu ka dalbaday Mas Roble inuu markaasi ciidamo fara badan ee magaalada Dhuusamareeb ka dejiyo maadaama beesha habar gidan ay ku soo wada jeedaan hadaba xiisadaas waxaa farageliyay ra'iisul wasaaraha cusub isaga oo taageeray in hubka xog looga wareejiyo General Mas'uud Maxamed Warsame waxaana haatan la soo sheegaya in xaaladu ay ka sii dartay isla markaana General Mas'uud uu hubki gacanta ku hayo isla markaana uu si cad u sheegay inuu san hubkaasi bixin doonin waxa uuna General Mas'uud ku adkeysanaya in hubka uu hayo uu yahay hub qabiil balse uusan ahayn hub ay leedahay dowlad iyo waliba sidoo kale maamul goboleedtoona isla wararkaasna beesha ceer iyo General Mas'uud ayaa war waxay ka soo saareen hubka uu doonayo madaxweyne qorqor kulan saacadii la soo dhaafay ilaa iyo xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug markaas uga soconayay odayaasha beesha ceer ayaa looga hadlay xiisada maalmahan ka taageen Galmudug taas oo u dhaxeysa General Mas'uud iyo madaxweynaha Galmudug ee qorqor kulanka ayaa ahaa mid u dhaxeeyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha ceer iyo General Mas'uud waxaana go'aan looga gaaray arrimihii sababay khilaafka General Mas'uud iyo madaxweyne qorqor xog aan helnay ayaa sheegaysa in markaasi General Mas'uud uu odayaasha dhaqanka beeshiisa u sheegay in isaga iyo madaxweyne qorqor ay isku fahmi waayeen in Galmudug lagu wareejiyo hubkii maamulkii ahlu sunna kaasi oo Mas'uud ku sheegay inuu yahay hub qabiil isla markaana uusan raalli ka ahayn in loo dhiibo qof aan isaga ahayn ilaa ay ogolaadaan odayaasha dhaqanka beesha odayaashii uu la kulmay General Mas'uud ayaa sheegay in hubkaas aan laga bixin doonin gacantiisa isla markaana uu isagu ugu shaqayn doono maamulka Galmudug madaxweyne qorqor ayaa dhawaan General Mas'uud ka dalbaday in wasaaradda amniga Galmudug uu ku wareejiyo dhammaan hubkii maamulkii ahlu sunna waxaana arintaasi ka dhashay khilaaf culus oo ilaa hadda markaasi taagan iyada oo culays uu ka jiro maamulka Galmudug gaar ahaan caasimada ee maamulkaas ee Dhuusamareeb ayaa haddana madaxweyne qorqor waxa uu maanta safar degdeg ah ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa safar dhulka ah waxay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay maamulka iyo shacabka ee degmada iyo waliba sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha dowladda maamulka Galmudug madaxweynaha waxaa socdaalkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo federaalka Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Galmudug Cabdi Casiis Nuur safarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay xiisad ka taagan tahay caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb waxa uuna madaxweyne qorqor isagoo cadaado kula hadlayay dad shacab ah oo markaasi sheegay in ay si xoog ah isaga celin doonaan dad uu markaasi ku tilmaamay inay ka soo horjeedaan horumarka iyo waliba sidoo kale xasiloonida haatan ka soo ifbaxaysa magaalada ee Dhuusamareeb iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug waxaana sidoo kale safarkiisa lagu sheegay in markaasi qorqor uu ciidamo markaasi ka tirsanaan doona ama ka mid noqon doona daraawishta Galmudug uu tababar ugu soo xiri doono
مجال داسي جيست كلانا هذا قال ميعش على الشباب يا ورروا مركز السف مرأة واحد كقاعدين صليجية ليهن عيد ماذا أمي صوم قال لي أنا كترسنا الشباب يا ور السف بلارنا كقاعدين صليجية كل الدوان أو قبل كشبه الله هو سيكون ليهن عيد ماذا نبي دلالة أنت أمي صوم وررد أنا يا السجود ركوا على الشباب أي مدافيع وأديك سدين يا وررك له أو توس أها وحين أنت بدن لبيك سدين صليجية عيد ماذا أمي صوم كل ليهن دجانو يدقمون كترسن قبل كشبه الله هو سب saldigyada al shabaab ay weerarka ku qaadeen ayaa waxa kamid ah saldigyada ciidamada amisom ay ku leeyihiin magaalada markabuufo number 6dan janaale iyo buulamareer dagaalyahanada al shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday saldigyada ciidamada amisom ku leeyihiin ee deegaanada arbaco iyo calamada ee ku yaala duuleedka magaalada muqdisho weeraradan kala duwan ee al shabaab ku qaadeen saldigyada ciidamada amisom ku leeyihiin gobolka shabeelaha hoose ayaa la ogeyn qasaaraha ka dhashay manager wax war ah oo ka soo baxay ee amisom balse al-shabaab ayaa waxa ay markaasii sheegeen inay weeraradaasi qasaare ku gaarsiyeen ciidamada ka tirsan kuwa amisom ee Soomaaliya u jooga nabadgelyo ugu dambeyntiina taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa sheegay inay howlgal ku qaarijiyeen xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab ciidamada commandoska Soomaaliya ee loo yaqaan danab gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeelaha Hoose waxa uu sheegay taliyaha inay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab hawlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanka danab waxa la sheegay inay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan ururka al-shabaab kuwaas oo ku sugnaa gudaha deegaanka Leego ee gobolka Shabeelaha Hoose taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in ciidamada danab ay markaasii saq dhexe ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeelaha Hoose halkaasina ay ku dileen xubnaha ka tirsan al-shabaab General Odawa Yusuf Raage waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu dilay ku dhawaa 7 ka tirsan al-shabaab isla markaana wali ciidamada ay howlgalo kala duwan ka wadaan gudaha deegaanadaasi gudaan daawad yaal wararkii oo aad kala socoteen caawa channelka xulashada wararka intaas ay ku dhayhi wararkan warar la mid ah intan markala ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo.